بسم الله الرحمن الرحيم أنا أمرك لكسر نقضي وأمر عبارة واحد حفلة دن قيمها لي يقايها لسميي يا أسواء بابيي وحويان بريزدانغا ديوسبورا بهولون يدرس علي عبيش يا بريزدانغي ديوسبورا يو ام بي هولون سعيد دائرة بار صعب صعب يا جي marka imika waxay noo bilaabaysaa hadduu ilaahay ilaaho qudbadii diasporaaga holon presidentiga idris cali cibeesh ku soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka ugu horeysa waxaan soo dhawaynayaa delegeega oo wado martay premier conseil d'ambassade a bruxelles maxamed buran ali soo dhawow waynooga marka waxa umada rajabti laga raba inay qaarkii lagu footeenay ay doontaan oo bisha afraad aanti sideed tahay waayaan jamceen madaxweynooda ismaaciil cumar geelaha u footeeyaan inay qaarka doontaan ay kasoo baxaan guryahooga ay banaanka kasoo baxaan ayna dareensiyo madaxweynooda jecelyihiin taaba laga raba umada rajabti gokan jooga yurub oo maarta say iska nool iska fiican oo na raba inuu wadankeena jabuuti horumar koo ka soo horjeeda oo dagaal iyo waxa uu rabo hubka qaata leh dadka anagu waxa leenahay mar rabnaa leenahay anagu nabad baan rabnaa haddaan Nigeria nabad baan aanan macaan nabad baan rabnaa wadankeena uma rabno dagaal iyo buuq uma rabno qabiil lama naqaano haddaan rajabtaan qabiil lama rabno presidentki DMP ga ee holon Saciid Daahir Abaar saab walaalayo walaalayaal dalku horumar buu gaaray waxaan imi ka sheegayna codka la seexanay ina maanta bixina iyo u taageeyeen ree holon reer Belgique reer Francis codka maanta bixinaya nuwal basu waxa jooga YouTube ka bixinaya walaalayaal cod badan oo la seexanay maanta waxaan ku tala galnaa 95% inuu madaxweynuhu keeno ummado dhan meesha jooga walaalayaal ha noolaado dalkeenu horumaro waxaan sugaynaa 8 abriil baan sugaynaa codkeena inaan bixino hadduu alla yidhaaho assalaamu calaykum bonsoir mes chers compatriotes djiboutiens et djiboutiennes et mes chers invités étant vivant aux Pays-Bas comme nous avions la fierté de fêter ce soir au quatrième mandat de notre président monsieur Alhaj Ismaïl Marguili et je viens juste de saluer la délégation qui vient juste de venir et de nous rejoindre de Bruxelles de la Belgique monsieur Bourane, le premier conseiller auprès de l'ambassade du Benelux et de Belgique en Belgique vous dit vive la République de Djibouti vive à notre président Ijoje vive à notre première dame ou bien la mère de la nation madame Khadra Mahmoud Haïd vive au peuple djiboutien à nous la victoire et au rendez-vous Inch'Allah Ijoje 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 Ijoje
Peace out.